بسم الله الرحمن الرحيم وزيرك أريمها قلها وزيرك ورفافينتا بعض الصحافة والسلامتين أردت إير هدا ديبو نقضى التاريخ ده ضد صومالية إلهي ونقضى ذلك لكن استعمار كي هرتي دي نكا السيبا حولي سنقضو يان هين استعمار باي بدي قيبا صومالي لو قيبي سومالان وحي مكا أن مقعوني ما وا سومالان تي جرت سومالان سيد تاريخ قريسو دي الدولة مدح بنام بين نقط عدكو خاص بيسين عدكو بيرتنا ما يجرين لكن سن يدوناك يدو سومالان قدر اين ايسو إن شعب كي سومالي هذا استعمارادو كالهايستين ميلا اسكو كان وأنا أقول أفر يكون تركي أنك تدي كل عظيم موجود هاي ريسيف أريا ودرين كاسي لهايو يا إنا يا ربنا إن أود سومالي إسكو أورتا أي واحد مهمة تاسا كانتي حرية دي يدي عدنا لو خسبي ونسي إن دبنا لو قادرني إنا ندي مول ولا لهين كبيرو كوي كلانا رادية نصيب در نيد وناجي أن لا تجني أن الله كوا أبو ريو حي مكان لقمر بيو وهذا هالك هيك مال تيس كجوجلو مربى ما جوجين نيد وناجي أن كو تجني إبلا شرود أن كو جيني واحد واحد سوما لأن كلا كلان تي وحياة ما أنا لفلي عفلي إني إن يد وناجا نيد وناج أو الله كل مكانه مركي أن أرنتي برابان تي كودي بشي تضواد كوني يسغال بقولي لحدنكي ما ملكي لسمي وادو قيدينو سومالي واحد قاتب من حوينيه واحد قاتب برايم من استركي واحد قاتب خارجي واحد قاتب سبيكر كي قولا مالية دي واحد قاستا والا سبري وحوين دولة دي بدو وين موقت هاي dadka oo ku dhan waxu dhaxaysaa in noqoto soddon sare iyo saal lagu jiray nasiib dar wax alla wax moogtay soo gaar laba high school buuga tagay moogtay ingiriisku halka wax ugu kordhay ma jirin jaamacad kali haate oo ku taala moogtay wadankii Soomaaliland ma dhicin soddon ka sano wax dhaqaale ah oo horumar ah oo soo gaaray ma jirin inta wax raaday dadkii markay dareemeen in moogtahay sidani aan lagu sii socon karaynin dhaqdhaqaaq baa yimiday xorriyadduu baa yimiday markaa waa hadda isticmaalku cadulma ka waxba aan ku ogolayna waa isticmaal dhaqdhaqaaqii waxa ka dhashay iyadoo dhibaatooyin aada u ballaaran oo caalamka ogyahay dadka isku jinsiga tiini haddaad istiidiid xitaa oo xitaa dhibaatay dhex marto dee tuuris bay leedahay laakiinse moogtahay nooc dad ajnabiya lala dagaalamayo oo ummad kale la dagaalamayo magaalada Hargeysa 1991 markii lasoo noqday dee dhulkay ku sinnayd wax alla wixii infrastructure samaysbay ee dadku samaysbay dhulku ku sinbay haddii moogtahay dee ma dowlad ajnabiya oo kale kusoo duushay haddii ahaan lahayd dee wax macquul ahaan lahayd cala kulli xaal Soomaaliland ta iyadu isku tashatay oo cid kale waxaan ayna la qaban amnigeedu way samaysatay dowladnimadeedii way samaysatay dadkii way heshiiyeen dadkii wax weeye waxay samaysteen maamul ay ku naaloodaan oo maanta aan nabadgelyadaan haysano geeska Afrika waxay tahay noocyada lagu daydo dadkana samaystay soomaalida meel kasta oo ay joogto ama Jabuuti ha joogto ama Kilinika ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama moogta Kiil ha joogto waa dad walaalhaya dad moogtahay aanu jecelahay weeyaan waxaa jira dowlado badan oo carab ah carab bay wada yihiin annagula dowlad waa annagula waxaan nahay Soomaali dee dowladu waa noqon karaa
horeyna waan u ahayn waan isku darsanay dowladu waa noqon karaa. waxaa daba socda intan dambe iyada oo moogtahay ay ahayd in raalligeli ballaadhan ay ka dhacday wixii dhacay, haddana moogtahay waxa socda waxaanan moogtahay aad u qurux badan. kamana tirsanayno waxyaabaha aan aad foosha xun leh, kama tirsanayno shicibka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool. waa dad walaalahaya, halkanay degan yihiin, guryay ka dhisteen, jaamacaday ka galeen, baabashtari bay ku leeyihiin, waa dad walaalahaya. laakiinse maamuladii iska dambeeyey si halkii ay wax ka sixi lahaayeen ee dhibaatadii weliba maamulka geystay ay ka sixi lahaayeen, waxa had iyo jeer ay ku sii darayaan kala fogeyn kale oo aada u ballaaran. xalay waxaan dhegaysanayay wasiir khaarijiya Soomaaliya oo hadlaya, oo kaba hadlaya si ka daran sidan uu hadlay farmaajo. waa camal moogtahay dadkani moogtahay tashaday ee maamulkooga samaystay, waddankooga samaystay, xoolo ay leeyihiin oo kale ula hadlaya. waxaa laga hadlayaa sideed dowladba u aragtiinbaba, sideed dadba ula hadashiinbaba. war Soomaaliland waa ummad xora, waa dal ciddii ay isfahmi karaan bay la hadli. annagu haddaan Soomaaliland nahay waxaan leeyahay war walaalayaal, dee marka hore annaka xorriyadda keenay, annaka idiin keenay, unitiga aad ka sheekaynaysiin annakaade waa muqadasa leedihiin, annakii bay nacajabi weydo dib baan ula noqonay ee wax dhibaatooyin baa ina dhex maray. war iyadoo layna dhex joogo coffee shop yaan isugu tegine, inagoo layna dhex joogo caalamka ina dhex joogo aan wada hadalno, maalintiina way wada ogeydeen. waxa weeyaan waddamada daneeye moogtahay Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa rabay moogtahay inay malbaaraan cilladda meesha taalla oo ila dhex fadhiistaan, way u gooyeen. wala hadal ma ogolo. tallaabadii kasta ee aan qaadnay ee moogtahay asxaabta iyada aan la leenahay dowladay la saaxiib yihiin, dowladaha way wada hadlaan, kama hadalno. dowlad alle dowladdii aan la hadalno iyay moogtahay leeyihiin, moogtahay dembi bay gashay. waa dembigay gashay maxay tahay? labadaa dal baan nahay saaxiibayaal. waxaa la gudboonaa maamulada faraha badan ee soo maray Soomaaliya. waan u naxaynaa shicibka Soomaaliya inay shicibka Soomaaliya u dadaalaan oo dhibaatooyinka haya ay ka saaraan oo taa mashquul ku noqdaan oo ka saaraan dhibaatada haysa ee moogta qarxa. baacabashtani bay ka dhigteen lacagaha ku shubmay Soomaaliya waa billions of dollars. laakiinse maxay dhashay in individualiska moogta hadlayay unay ka faa'iidaystaan, shicibkana waa kaa safar garaynaya. war waxaa idinla gudboon in shicibkaad meel dhigtiin intaad annaka lagu mashquulka noqoteen. waxaana jecelahay shicibkaasi inuu dego uu nabad helo oo uu helo dadkii wax u qaban lahaa, dadkii wax u qaban lahaa mas-uuliyaddoodii waxay ka dhigteen Soomaaliland sidii moogtahay loola dagaalami lahaa un baas inay ka shaqeeyaan. waxaa la yaabaa inaan kan ka taliya Soomaaliya. xalay baa waxaan daawanayay isagoo hadlayo la hadlayo guddidii uu qabanqaabada u bixiyey 26 June. waa maanaya wuxuu yidhi way dhamma Soomaaliya way dhammaystiran tahay, dowladnimadoodu way dhan tahay, inta harsana waa la dhammaystirayaa, dadka wax la abaalmariyo lagu abaalmariyo wanaag yah ha iyo wax xumaan lagu abaalmarinaya noqonaya. sidii adeerkii buu hadlayay xalay. waxaad moodaysay kacaankii oo curtay inankaasi inuu yahay. habeenkii la doortay wuxuu yidhi iyadoo hareeraha ka taagan yihiin labadii madaxweyne isaga ka horreeyey oo ah Sheekh Shariif iyo Maxamuud Xasan Sheekh ayaa wuxuu yidhi dowladdii siyaad barre tayadana ku xigta, yacni wax u dhexeeyey ma jiraan. halka uu marayo iyo hawada uu marayo ayaan la yaabanahay. waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hal baan leeyahay, ummadda reer Soomaaliland hal baan leeyahay, nimanka halkaa ka taliyana hal baan leeyahoo reer Soomaaliya waxaan leeyahay war gees idiin wadi maayaan, waa niman idinku dul ganacsanaya doorta cid lala fahmi karo, la wada hadli karo oo
لكلا قرن كروحي ومدن كدحي رئيس ومال لا نوح عليه سياد براد دي بودش ننكي اي انو مقع كوشي يجري نانا يستيافو انا اينو رن جري ادل كان بربريا لحشي وفرماج هدو سو هانچه بيا اسوغون لا في المحوها في اللا سوماليا كده هيك لغو الاليو وحن لايه أنا دكتوران إنما يريرو آدو حقوق رويانو محوها وحن لا يرامي سوشيال ميديا هقلو العاق كسعوتو ومدين وهكفو وشقناتو فلالكا إنما دا سوضان هكمي دودو وحي صومر وي قرنيسا وحن ومد صوماليا حسوسين دونا وأن وشيغي وحي أي جيستين دولدي حمر كدالت إيادة هدى تاقري با وحيد عيبان هالكا ميديا أصوب بندق دونا مد ما نان دونين إن محوها دتك على الحمى قاتينو ما نان دونين دتك يجا إن نكرر ابن أول حمى وحيصير نقول كل في سايمك إن نمد يد الدجال كله أنو شيء نو حد عاي هدي اللي تشوفينه دب ولا عدون تاعي ورا أن كلا دور سرانا أو مد صوم عليه ذي شلاين الله بينك كلا هاي ما أنت نو تاعي دب ولا صون قل عدي كل قايل كبدنيد ولا تين مدة شعليد محو هاي صاد وانا تاتي شنت صدق هذه كلامنا إنه هلا على كيهر قيس لقتها جيبوها ومدي عدو البلاه اللي سات كع على هاي الطبيعة كان هر يه هاي سمالة وحلا رياضا كرقوسنا قوم لانو مركب هرا وحن سلام يا لمن بسوي تهرس سمالا مركب اللي بعدنا وحن هم بليليا لرقيدة دبلوماسية ديد ايوه هو جاملي بريهم با مدحوينها قرن كسمالن مدن مسبيح عبدي الى هنا وحن كره جينا الى دبلوماسيها سي كوسو رمضان سي وناكسن او ميدره وحن رنتي اد يا دو عنبارينيا او عدر ان كو عنبارينيا ان كليده فرماجو اي انا ها كو استراتيجي يمتقن اميسون اي ان حتى قصرغي سدخيس حريته كمر كرين إنه هذا يصير دبا عرروا أو متقنا ودبا أردو أو يعني ها ومتق كل دبا حيقو ماذا حوينه مدي سؤال دورتي أو حس بغرن كسب حي أو ما نريد كي يكل سندي ومدي سهيسته أو كل ما ترى يقف كسته أو تجو هنتي وحوين أيان ترى هذا يادوين نكان هذا ياد بنا عم بارنا يا هنتي وح وكل مشغول هي السياسة ذم ولا ليس waxa ka wareysan bariyahan dib inu aad iyo aad mashquul ugu aha sida u baabin in laha nidaamki federaalka ay doorteen dadka konfurta diga oo maamul goboladii jiray dadkii loo doortay oo dagaalba aan kula jiray oo dhamaantood ka dhigay dad iyaga hoos ana umad isaga hoos joogto oo dad uu sameysteen waas qodobkaasi wax weyn ayaan darawo inuu ku habsatay umada Soomaaliyeed weey dadka Soomaaliyeed ee saudka degan waxaan u sheegaynaa وأن يكون هناك أي شخص يحتاج إلى أن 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 يكون أي شخص يحتاج إلى أن يكون هناك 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 arintaas waxay furuu noqonaysaa in umada Soomaaliyeed si kale fogaayso dadka marka ay helo aqliga ee reer Soomaaliye waxaan leenahay war inamada yaray in ka farmaajo hormoodka uu yahay ee Soomaalidu la doonayo maanta in la isu ururiyo oo mataqaana ay si degan u wada hadasho oo loo kala guro oo bal dowladnimo ku kala qoosto ee walaaltinimadooda Soomaalinimo un ay mataqaana si wacan ugu wada noolaadaan inankaasi taasina meesha ka sii saaray arintii marka waxaan leenahay dadkaas war inankaasi waxa weeyaan waxbu qaribayaa inanka inta ay goor goor tahay meel dheer aydan ka duwan mustaqbalkiina intaana wadankiina aydan ku dul xaraashin wax badan bay imika boo qarsoone umadu ha kacdo oo ninka iyo tiimkiisa ka tashaystaan aan u soo gudbinayna qoladaas qodobka labaad waxaan u sheegayaa ninkasta oo ay u cuntay weedo Soomaaliland iyo horumarkeeda iyo deegaanteeda stability-geedu Soomaaliland bariyo kama imanin wax bariyo leeyahay Soomaaliland
كما يمنين قوده أفريقيا وقحوا قوينا ميت كميدة صوماليا أي وحويان عصر كرقات ساركن مرة واحد في الآن هذا فرماتي تيم كيس حسين يا إن مرة بعد يا سدي بلوجر ونوم اللي بروح قاعد يصير وكل قاضو وحنا كجبر حياة وحس أنا يا أولا أذي هذا فرحن أورنتي عن بيس لهين أو حويان مرن أو أي دبلدة سماري ما أنت كتر تها وقامين يسو أورنتي هبلغن كذي قاف كي وحود أني هري إنه سمارين مركا واحد لا يهاي أريمها وإن في رجال الله يشاء oo beesha caalamku ay aad iyo aad u eegtaa labadii entity ee loo aqoonsaday meeshan shirkiilana kana ay biriga dhawaytay ee lagu kala guray Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo qaabki wada hadalada loo diyaariyay in umadani ay u wada hadasho oo mataqaana lagu kala guro toddoba sanadood ma dhareysan waxba ka soo bixin kadib mataqaana markay halkaas maraysi inuu maanta farmaajo doonayo inuu soo aftiro hawshaas taasina waxay u taala beeshii caalamkii 4.5% dawladood ee goobjooga ka aha ha ogaadaan inaanay xagga Soomaaliya waxba ka xumaanin ay ka xumaadaan xagga farmaajada tiimkiisa waxaan kaga baxayaa dhammaan bulshooyinka reer Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa gudaha iyo dibadda in loo diyaar garoobo in cod dheer lagu hadlo iyo luqad uu fahmayo farmaajada iyo tiimkiisa ummada Soomaalida la fahansiiyo inamadaas hagaajinta ay ku wadaan Soomaalida ay xukumaan iyo qoomiyadii Soomaalida waxa la oran jiray kala furfurkeed iyo kala fogaanteeda waxa kale oo aan si gaar ah idin runtii idin ka codsanayaa in la difaaco qaranimada Soomaaliland in qadiyadan la isu taago in xaalad kasta iyo goob kasta oo ay nala galayso sidii aan caanka ku ahayn aynu u diyaar garowno hadii ilaahay ka dhigo aad iyo aad baan mahadsantahay.